wasiirka ganasiga iyo weliba gudoomiyaha rugta ganacsiga ayagoona faahfaahiyey saxiixooda wuxuu ku saabsanaa iyo weliba waxyaabaha guud ee maanta ka wada hadleen na ku dowlad ahaana sidaad arkeysay mar labaad shirkii ladhan kadib waxaanu halkan ku galnay cahdi kale oo ah in ganacsatada aanu la shaqeyno sidhow la shaqaynayno dhibaatooyinkooda la xalinayno oo ay kamid tahay caqabadaha ka haysta jidgooyooyinka iyo amniga inaanu la xalino inkastoo ay dad xogaala yihiin oo wixii dowladda marba xaaladeeda tahay ay og yihiin marka runtii shacabka soomaaiyed fursadan waxaan jecelaha in aan u sheego inay isgarab istaagaan dowladda oo soo hadalhaynta weyn ee maalgashadayaashii caalamka iyo bangiyadii soo hadalhayaan soomaaliya inaan ka dhabayno runtii waxaa farxad ahayd oo shirkaan shirar kale uga duwanaa waxaa jeergareynayay oo furay madaxweynaha jamhuuriyada federaalka soomaaliya

wax o dhan meeshaan ku dhammayn runtii waxaan islahayn waa dhararhaynay inuu dhammaadana waa sugeynay si oo farxadlao qurux badanoo noogu dhammaaday waxaan rajayneynaa markaa inaan feidback ka soo bixi doonana inaan la wadaagno ku noqoshada dalkeenna iyo dadkeenni gacanahan is qabsanno wadahadal uirivate dialogue in dowladda iyo ganacsatadu ay wada hadlaan si wadanka horumarkiisa mar walba laysaga kaashado waana barnaamij socday oo ilaa london lagu soo saxeixay kiina maruhu dhaalay waxaa ka mid ah in hadda bangiyadii oo dhan a mardhow ay samaysteen daladaasoo maamuli doonta codkooda ku hadli doonta sidaasoo kale qaybaha beerahasidaoo ale isgaarsiinta marka in intii isla jaanqaadaysa iyadoo dowladii ay mar walba ka tahay garwadeenkii ay socoto si wadanka loogu helo dhaqaalihii lagu dhisi lahaa kaabayaahadaaeiwadiyoaledudwanoomtigidgaagaa farabadan baan galay

سيريوسا <سؤال> سيدي وحوش دار كنتي صومالي دي ادي هوش وكيب غادي سانو كلمة ودن كولنا وكسو كيب غلنين كالينتين كيسون وكدرنا وحيا بها كسر ودن كصومالي انت سيدي بيا وريسي غارة وها كوليا شيمة غالية براسلس وزير كا رماها دبدة دالكا سويدن ايضونا يوفا فاي سي شركا وحيا وكسابسي يولي با نغوي دني انت بدن لقالها صومالي لسي يو ان اي habka ay u huba karaan dowladda sweden iyo weliba midooda yurub in dadka soomaaliyeed ee dhaqaalaha ay uga yaboahaan ee gaaraan wasiirka ayaa sheegtay inay guddi u saartay oo xaqiiji doono sida dhaqaalaha loogu yaboahay dawladda federaalka dabagal loogu sameyn lahaa si ay u gaari lahaayeen

shirkan oo gaar u yahay dowladda federaalk ee soomaalia iyo weliba beesha caalamka sidii gacan eegusii lahayd ayadoona intaasi ku dartay in midooda yurub ay sanadkan soo wakiishan in dowlada sweden ae hoggaan u noqoto dhaqaalaysiinta iyo weliba la socodka arimaha soomaaliaie gabogabadii shirka magaalada brusils ayaa waxaa lasoo gabagabeeyey maanta oo talaadaha iyadoona halkaasi laga soo saaray qodobo dhowr ah oo ay ku heshiiyeen labada dhinac waxaana madaxweyne farmaajo oo halkaasi ku gudbiyey oona saxiixay sidoo kale dukumantii ay ku heshiiyeen midooda yurub iyo welibasidoo kale dowladda federaalk ee soomaaliya